السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانك شينا عليا مشرع شينو كريوي او اذن له نعلا شيدان كويالي وحان دين سيدا ملعوينها سومالي لان مصبح عبد يملعوينه بنت الله سعيد عبد الله الدني او كشر سن او كشري اماراتك ورسوي قال من ويدين ورواه رنتي وريان لايقا كلايا عد نمكاس وحيابه كشرين عدة سكرتي مهمة كوال هلين وحيابا الوهشي وعيدين سيدا لبضي نوبل شيخ يا شريف سو مالو سو هغواي ومدنا مركو حقا ايوكا كلانا بري ايجري لبضي نين لعاكت عربتا دي بي وول ولبضا بساء وجاقيسا ومنا دكدي بربرا هفكسيسي منا دكدي بوصاص عروش كدقاتي باعي سكرتي موسى نهالكا لوها يا سعيد نهالكا اسمه بقاري كرام بالعاكتا سالو تسانيا wax dan ah oo weyn oo laga wada hadlayaana maba jirtee waa idii sidaa isuga tartanka way noo socdaa cidii rata inay ka soo qayb gasho channelkaga YouTube subscribe ha saarto hadii aysan hore u saarin video kasta soo dhigona muddada abril ka hartay ha sii share gareyso oo Facebook WhatsApp ka meel gurigooda meel kasta gaarsiin karaan ku tuureen like iyo comment igana halay soo badiyo code ama labada mayba ku dhawaaqi doona cidii ku guuleysatay qofka ku guuleystaana way ga dhigi doona afka gaaban doona afka hadii gabar u doonanay uu xoolo ku dhiso waaye hadii guri qabey ka aha xoolo goon doona hadii uu lacag aanu rabin oo nin magac rabay yahayna gabigiisa ma qaxida asbuuc baan u xiri doonaa ma qaxida farmaajo iyo khayr iyo wax siyaasadaba waa ka jid gabiga asbuuc baa waxaan ka dhigayaa gabigiisa oo dahab la asli halka maalin kasta soo fadhiya hadii aan ka dhigo waa ninki shiinac u leeyahay soo dhawaada barnaamijka aan ku bilaabo intaanan u gelin kulanka muuse bixiye dani waxa weeye muusan talay halka rabaa inaan ka siiyo muuse waxa weeye martidu isma jecla hadii reer maalinku marti sooraan oo neef ku qalo oo ku soo dhaweeyo ahilib ka cunto habeenka dambe haddana waa idin soo hoyanaya waxaas wax suurtagal maaha muuse Soomaaliland 20 sano ama 30 sano ku dhawaad ictiraaf bay raadinaysay albaab kasta waa garaacad meel waa laga furi waayey maanta imaaraadka albaabka ka furay iyagoo weliba Soomaali ku xumeynaya maanta ilba u shidan oo u baxday ilaa xiligii siilaayo imaaraadka saa u maalayeen dhidhidhidhidhidhi waad arkaysay maalinta dhowto markaa tagtay bilka horbay ahayd markaa tagtay sidii lagu soo dhaweeyey adduunyada dhan baa yaabtay war abu dhabi markaa ka degtay waxa shacabkii xataa imaaraadku kala garan waayeen in Trump soo degay iyo in Muuse soo degay dariiqadii baa lagu xiray calaamadii Soomaaliland iyo kii imaaraadka meel kasta saalay isu dhaafiyo loo taagay waxaa ku yiri ciidamada salaan sharafta adduunyada sidii lagu soo dhaweeyey Soomaalida xataa waxa weeye wax dheen Soomaaliland tagta halaga samro waxa ii muuqataa imaaraadkii dacagta ku badisay nacala sidaa ku yaal Soomaaliga taa meesha cagta ku badisay lagu soo nacay bilka hor baa tagtay maantana waa tagtay khasaareedi waa haysa kow waxa ka maanta ay ku soo dhaweeyey ciidama dariiqada ma lagu taagay salaan sharaf lagu siiyey diyaarad ma lagu soo diray maya marka Muuse waxaan ku leeyahay war carabta anaa kaa badiya anaa carab soo noolaa carabtu haddii ay ku dhahaan tafadal saxan bariis tafadal haddii ku yiraahdaan gacanta lama geliyo shukran baa la dhahaa haddaad tiraahdo haye oo gacanta geliso nacala salaa calayk ya cabiid ma ku leeyahay gadaalba uga baxaya marka war Soomaaliland maanta isha maarta u biraara caabiso imaaraadka war ha ka ridin war imaaraadka haddaad tegaysid war sanadkii martag adoo sharaf leh oo si lagu xiiseeyey oo airport-ka ciidan lagu tubayo oo calanka Soomaaliland meel lagu taagayo baa tagaysa laakiin ma kusoo daray sidii nin doobo gabri habeen maxaa kula albaab ku furtay hadda maalin kasta tiraado waa tagaya horta cid ku soo dhaweeyay Soomaali nacala sidaan ku yaalay ka joog baa leh sheeko xiiso leh oo carabtu waxa way ku saabsan waa mar dhow aan ka sheekeynaya waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo Muuse Bixi Cabdi iyo Siciid Cabdullaahi Dani imaaraadka ku kulmeen waxa isu keenay oo gacanta isu saaray labada nin ee shirkadda DB World ee imaaraadka dawladda soo abartay shirkadda oo tiri gacanta isu saara bacdama dawladdu de arimaha ma gali karto labadiiba waa laba maarta Soomaaliland oo lama aqoonsana xiriir diblomaasiyadeed lama leh Puntland waa maamul goboleed iyadu waxa weey shirkad kuma jirto marka Soomaa imaaraadku waxa weey xeerarka caalamka intuu ka boodo labada maamul baa isu keenaya iyadoo dawladdi Soomaaliya arimaha aysan u idman ama la wadin ama waxba ka ogeyn ma samayn karo marka DB World buu u xil saaray wuxuu yiri DB World labadaba adaa heshiisyo ganacsi kula jira yaa marka labaduba adeey midba marcaso midba markuu yimaada ah labada nin wada kulansi oo gacanta isu saar waxa gacanta la isugu saaraya masalxa Soomaaliyeed maaha
mid dhulka iyo dadka ay madax u yihiin oo ka talayaana maaha waxa gacanta la soo saaraya imaaraadka mise xaddiisa iyo dantiisa gaarka ka arkay sidee uga arkay imaaraadka imaaraadku waxa uu arkay waxa la socotaa imaaraadku inuu yahay geed habaar qaba ah oo aaminay Soomaali maalintee nabad noqoto dowlad yeesho iyo yeelato dekedihiinaas isxiraya oo idinka waxa noqonaysaan meel loo hoydaana oo adduunyada dadka inay yimaado maraakiibta inay soo biirta intuba muqdisho berbera boosaasi ka xiran dooraan saasuu imaaraadku aaminay marka imaaraadku wuxuu ka shaqaynayay tan iyo burburkiiba siduu soomaali mar walba maalinta istaagtaba cagta u jiidi lahaa dowladda soomaaliya iyo tan imaaraadka dagaalka u dhexeeya oo ay ku wada jiraan diblomaasiyadda leh bareer kale dagaal shaashiyeed kale kantooska leh waa la socotaa imaaraadka marka muuse bixi markuu u tago markuu u tago muuse shaaha wuxuu kula cabaa oo ku shaxaada oo sakada kaga qaataa wax kale maaha oo mashaariicda kaga gurta oo heshiisyada kula gala soomaaliya naftii noo keentay annaga soomaalilan baan la dhaxaa wa horay noo hayeen haddana ula boocay noogu soo socdaan hadday hagaagaan waa hoogayagii nimanka aan iska kaashan intaas kula shaaha imaaraadkuna in ceebta iyo iyo baayaalka soomaali looga shakeeyo wax ka jecel ukun marka la cab ku cosho waxaasuu dhahaa سعيد عبد الله الدين مدحوينها بنتلان كان يكون كوريين والمد وحكا لو بطاقان أنه وحنا هاي دولة بنتلان دلك بنتلان صومالي وحربنا إنه مقعا ولاكتو إنه وحنا وضيالتو وحنا كلايالتو هاي محي وضيالة لسا وحي وضيالة لسا لبا وح محي تهي مقعا إيا الدين تا إنه وضيالة تهربنا محي كلايالة لسا وح والبد كذا عيدك أمانك نبدا وش خيراتك إنه كلايالة نهربنا لبا دعنا كلاي وضيالة labada adiyo dunida islaamka dhan baa wada leh magaca soomaaliyeed inta intayada inaan umad xabnaanaano maxaa iga rabtaa ciidan noodis maxaa rabtaa galmudug iyo soomaaliyo baan cag iskaa kaxaynayna intaasu danina shaaha kula cabaa imaaraadkii waa fahmay waa nin carab maskaxdu ka shaqaysiiyey wuxuu yidhi wari labada tan soomaalilandna waa dee waa maamulkaas maanta nabadgelyadiisii wax walba gacanta ku haysto awoodda leh puntlandna waa la mid wari labada hataa isla hesho oo gacanta isu saarto oo tiraahdo war wixii ay isku haysteen halka iska dhiga waxa igala shaqaysaan muqdisho ee meel iska saarno dee soomaaliyaba dowladda soomaaliyeedba iyo koonfurba dhinaca u tuureysa imaaraadku marka maanta saas isugu keenay waa la isu keenay waxaa la yidhi dhulka ay isku haysaan ilaa tukaraq ilaa gobolka sool iyo sanaag meelaha ay isku haysaan qolo walba meesha ay hadda joogto yaa halkeeda ku ekaato halkeeda ku ekaato ciidan damo la dhaqaajiyo buuq damo la furo yay jirin waagii ay waa noqoto oo fursadu inoo saamaxdo oo duruuftu ay waxa weeye islaaxdo waagaas baan arrimaha idinla kala guri doona idinla kala fudaamin doona maanta waxa weeye dhibtaa dhib ka weyn bayna haysataa muqdisho dowladda soomaaliyeed oo hadda madaxa la soo kacday oo ana khatarta igu ah idinkana nolosha idin diida maxaa ku dhahday gebigeedaba afafuru marka taa maanta ku heshiiya igala shaqeeya waa la qaatay ninkii dibuwool baa labadoodiiba isu keenay sooryadoodaa la siiyey waxa jeebabka loo buuxiyey gacantaa lasu saaray waxaa la yidhi wixii hoose oo dagaal xaashashaq ahaa joojiya farmaajo iyo xasan iyo xukuumadda soomaaliyeed sidii loo ridi lahaa yaa gebigeedaba looga dhigi lahaa xaar meel fadhiya dhooqo bulush xaarle loo qaadan lahaa saa loo marin lahaa doorashadu markay soo dhowdahayna madaxweyne kale loo soo saari lahaa oo innaga idinka idinla aragti ah waxna aynu ku diidanayn waxaan rabtaana idiin saxiixa anigana waxaan rabo waxaan ku idhahdaayay aan ka horiman ka shaqeeya sidii loo soo dooran lahaa deni iyo muuse saasu ku heshiiyeen dagaalka ayaa ka dhexeeya dhulka ay isku haystaan midna kuma heshiin waxa weeye mid walba anaala buula taagan yahay laakiin inay halkaa kala joogaan halkaa hala kala joogo haddii la yidhaahdayna soomaaliland baa maanta buraysita berkey dhulka intiisii badnayd soomaaliland maanta iyadaa gacanta ku haysa dhulka intiisii badnayd iyadaa gacanta ku haysa intaasaa lagu heshiiyey ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay war hooy hooy imaaraad khayr kama soo socdo war arrintaas khatarteeday leedahay ha layska ogaado waxaan rabaa inaan idiin sheego carabtu waa cunsuriyiin waa dad ka cunsuri anu carab baan joogi jiray hadda ka hor waa dad cunsuriyiina midabkaa madow midabkaa madow cabiid bay u yaqaaneen cabiid qofkuba hadduu madow yahayba oo aanu carab ahaynba cabiid bay ku leeyihin waa cabiid diinta waxa weeye waa see tahay dad duur ugu dhaqmaya oo qofka hadduu shahaadanayo inamal muuminuuna ikhwa aayadda qaadanaya ma aha midabkaaba haddii kugu arkaan midab takoor kii uxmaa weye
تصالح يربع إنسانية دبي بيان جوبي دبي هو مال إسكا خرش بلانو إسكا حالك دي حالك إسكا تعيد لك ما شكين كرا خرش كي وإسكا عدك رمضان بقى لسوق قاري عرب تنوادد إلهي وحسييو دي لكود بيه ملح بير ملح لكن حولها إلهي بقى أبركيو شلال بو وغسو ساريو كود فقير كا وكان شنطة طبقو تاقين تاقين نينا ندرس حالينو ملو لو ديقنا قوتي إلهي هنتي سييتي هنتي سييتي تهبشيل وحبا مرداني كاركتو بابو حويري إيه كالي وين أفروني يا أفرك صوتوت قريب تيل إجي أو قصري أو مدح طويلة مصبح إيه ويدو شن تيل إج بو مع بقول دسم دارد تيل إج تاي بقول داري بقلا دارد دي بو وحو كسمي تندو ويناتي وحويري وحو كغري هل كاو حكو أفرويا وحي أنا عرب هينو إسلام با تندو كو أفرويا دارد قده قول كفردي وحو يقول أفرويا وحي عرب بيقولوا أفرويا أنا هو عرب أنا نحن العرب يا نحن كهل لكن هو عرب أنا أيها الصوماليين أقولوا أنا السلام كوا كله حتى مسوا دكتور ما حتى دش كمان يقول إسكت أنا فصلانة أنا جوا نرشك سنة يسود ولا حاجة أحفر سنة حاجة حاجة أفرك على كينا سلاد ولدكنا كوا سبناك ولا كتكنا نبى نيجيريا أنا بعد ما أنتي دم أنتي بناك إسكت دبسدين بي وحي راح ذي العرب أنا عربي ده وايد قال أنا هو عربا يا سوماليين تايو سودانيين تايو مصاري دايو دول كسرعنا نحن العرب أوكي دور جير دور مرة مركين للجوجين بعمالتي دم السودانيين تدلك هباين مركز سالي ورد السودانيين ولا ليه هنا مش جو السودانيين تاو إيش سالي لا أحمي كل هذا الشيء مش كل هجد معها مش دلك كلا قرن ميان لا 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 أكو كن وعبا أفريقان كي وحوي وعبا تما ألتي ويالي قفورة وانتي عرب كيما هي خنتاي بناك كو دعي وانك افر ودر الهي دد سومنا مات هدا مركا سو حستو وحن صلاه وحن صلاه وحدا قويدي نين در الهي افرك اسميني ددك سدا عربي عجب كلا ساريا ورموس مخير بكو غليا ورسوماني مخير بيدي غلي يدين غلمي وعشري موسو حن ليا مركا ور عرب دا مالين البابده يكوفرين او خوغا كهشي او لو سو دوي arna ala shidan ku yaa waraqta kubadi ma kulay saasan kulay oday Soomaaliyeed baanahay umada Soomaaliyeed waa in salaam aya tartu ku ayno socda subscribe video go la sii share garay like iyo comment go la badiyo waxaan ku dhaafayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.